kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka Sirta Media waxaad ku soo dhawaataan warka galabay channelka Sirta Media Sirta Media Sirta Media Sirta Media Media sida xogaha ay ku helayso warbaahinta Sirta Media madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dalka ayaa haatan waxa soo galay dhexgalay khilaaf xoogankaasi oo ka dhashay fashilka ku yimaaday shirka madaxda dowlad goboleedyada ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland xogeyaasha Sirta Media ayaa sheegaysa in shirkan ay si cad u diideen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada xilli ay sii xoogaysatay saameynta la'aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada haatan ka dhaxaysa. Shirkani oo markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo wareejiyay magaalada Garoowe kadib markii uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed lafta garan inuu yimaado caasimadda Muqdisho. Si kastaba, xog cusub oo aan ka helnay madaxtooyada Puntland oo qabanqaabada shirkan ay ka socotay ayaa sheegaysa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay gabi ahaanba diideen inay ka qayb galaan shirkan lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Garoowe, taasina ay keentay cadaadiska inuu ku sii kordho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana uu fashilmo qorshihii shirkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay hal mowqif ka taagan yihiin khilaafka filla Soomaaliya oo aanay jirin dowlad goboleed heshiis la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay dardar gelisay inuu soo ifbaxo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay geedi socodka dowladnimada dalka, isla markaana tani ay dhibaato badan u keenaysa howlaha horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya. Shir albaabada u xiran yihiin oo filla Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xogu waxay sheegayaan in gabi ahaanba shirkaasi lagu kala kacay, isla markaana ra'iisul wasaaraha dalka wacad ku maray in gabi ahaanba isbeddel ku samayn doono xukuumaddiisa shakhsiyaadka ku jira ka tirsan Damul Jadiid iyo sidoo kale Daljir, taasi oo caqabad ku noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibo badan oo ka tirsan xisbigiisa ay ku jiraan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu shir isugu yeeray la taliyayaashiisa, wuxuuna kala arinsanayaa dardargelinta howlaha horyaalla xukuumaddiisa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii isbeddel uu ku sameeyo oo isaguna gabi ahaanba booska ka cay irin doono. Sida xogaha aan ku helnay, Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in la cayriyo maadaama xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay isku keenidda madaxda dowlad goboleedyada, haatan ay muuqanayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqsi ku bilaabay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Khilaafkan ayaa la sheegayaa in maanta laga dareemayo filla Soomaaliya, isla markaana labada xafiis haatan guux xoogan uu ka jiro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shakhsiyaadka ka tirsan xafiiska madaxweynaha ee ka shaqeynaya xafiiskiisa xalay fariimo kooxdiisa ay u direen, isla markaana ay ku wargeliyeen in aysan jirin shaqo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u soo aadayaan maanta, oo wixii haatan ka dambeeya ay fasax ka yihiin xafiiskiisa. Taasi oo sii xoojisay khilaafka labada xafiis, waxaana haatan soconaysa waanwaan lagu doonayo in si hoose loo xalliyo khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Shakhsiyaadka isbeddelka lagu sameyn doono oo Xamse Cabdi Barre uu doonayo in gabi ahaanba xilka ka cayubiyo waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xasan Macalin. Wixii wara ku soo kordha khilaafka ka dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa haatan isku diyaarinaya safar ay ku tagayaan magaalada Addis Ababa. Sida xogahan ku helnay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad rasmiya u fidiyay dhammaan shanta dowlad goboleed ee ka jira gudaha dalka, waxaana halkaasi lagu wadaa inay gaaraan hogaamiyaasha kale ah Axmed Madobe, Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye, kan Hirshabeelle, Cali Guullaawi Xuseen,
يمدح وينها كونفر قلبه وهري هالكاسي أجاري عبد العزيز حسن محمد لفتجرين وحن ورركو أي شيء إن هالكاسي وكقب سامي دون الشرور الحية رئيس الوزراء حكومة إيطاليا يصدو كله مدحذة دولة قبل ذي ذلك خلاف كقول الحية في الصومالي مدحذة دولة قبل ذي ذا أي حقوق أي شيء إن إيطاليا فرصة واركتو إسلام كان يدون يسين كفى إليستو وحرير ونكسن هاتن اللصميسو مدحذة دولة قبل ذي ذا كجرا جدا ذلك قاسو بدي هاتن مدحليت كذا سي لانيو إيطاليا يا أبلان قادسة مدحت الدولة قبل ذي وقت جذو سي لانيو إن قربي كسينا يسسي جوجيتان كا حفيسي دودا إسلام مركانا أي كدفاعي دونتو عليس والبا أو كجاي ما دردن كا فيلا الصومالية فيلا الصومالية أيات تاني هلس وين وأركتا إسلام مركانا في جنان بدن كمو جنا يسمى دما رئيس الوزراء إيطاليا يمد حوينها الصومالية هاتن حرير كذو وسون سنين تن إيه مركي حسن شيخ محمود دبلو دورتي إسلام مركان أو جاري مجلد القاهرة دلك مصر الكاسو هشيس حساسية وكل صو جلي مدحوينها دلك مصر عبد الفتاح السيسي تاسيو كعريسي سر الوزراء إيطاليا أبي أحمد وحهات موقنا إن أي سيادة وسي كلفغانيان في الصومالية يحكم دا إيطاليا أي وجامين يرز الوزراء أبي أحمد أيان الدنيا إن حرير ككلد حيا مدحت الدولة قبل ذا وسيادة xujiyo iyadoo ay xusid mudanta 5 sano la soo dhaafay in Itoobiya ay faraha kala baxday siyaasadda gudaha ee Soomaaliya maadaama xiriir wanaagsan uu kala dhaxeeyay madaxweynihii dawladdi hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana diyaarada qaas u diraya xarumaha dawlad goboleedada ka jira gudaha dalka si loogu soo daabulo wufud ay hoggaaminayaan hoggaamiyasha dawlad goboleedada labada cishee soo adanaya waxa la sheegaya in halkaas ay gaari doonaan madaxda ugu sareysa dawlad goboleedada ka jira gudaha dalka dadka oo durusa arimaha siyaasadda ayaa walwal ka muujinaya shirkan ka furmaya magaalada Addis Ababa ee u dhaxaysa xukuumadda Itoobiya iyo madaxda maamulada dalka ka jira kaasi oo ay ku tilmaameen inuu halis ku yahay geedi socodka dawladnimada iyo hoggaanka sare ee dalka fashilna ku keeni karta howlaha hor yaalla dawladda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawad yal waxaa daawanaysan warka sirta media. Hadii aad daawaday ku cusubtahay channelkeena fadlan subscribe ino saro kami noqo saaxiibada ku xiran page-keena iyo sidoo kale channelkan ku leenahay YouTube-ka siina share gare muuqaalkan si uu gaaro meel fog hagaag. Markana hadii aynu agno qodobada kale xasaasiga ee ka harsan warka iyaga wararka aynu ka helayno deegaanka Basre ee duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay in halkaas uu dagaal culus ku dhaxmay ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa Haramcad iyo ururka Al-Shabaab. Dagaal kan ayaa ka dambeeyay ka gadal markii ciidamada Haramcad ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra iyo beerta Cali Mahdi oo ku taala inta u dhaxaysa Balcad iyo Jawhar. Sidaasina uu dagaalkan culus ku bilowday isla markaana taasi ay keentay ugu dambeyn in Al-Shabaab gabi ahaanba ay meesha isaga cararaan, sida xogahan ku helnay isla markaana sargaal sano ka tirsan ciidamada dawladda uu xaqiijiyay warbaahinta sirta media. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu mid xoogan isla markaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay inuu ka dhasho khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac. Howlgalkan oo haamida iska kaashanayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa naba sugidda isirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu doonayay in gabi ahaanba meesha looga saaro maxkamadda ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin beerta Cali Mahdi. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay burburin doonto maxkamadaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin beerta Cali Mahdi ee duleedka degmada Balcad iyo gaarka duleedka magaalada Muqdisho. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan 10 sano waxa uu ku xirtay degada Israa'il. Arrintan oo astaan u ah inuu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo TCG Kamal Reis ayaa xaddi waxa uu ku xirtay degada Haifa oo ku taala dhinaca waqooyi ee Israa'il oo xarun u ah ciidanka badda Israa'il, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AV. Afayeen wahle ciidamada Israa'il ayaa sheegay in markabkani uu ka tirsan yahay howlgalka isbahaysiga NATO. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa dhankeeda sheegtay in markabkani uu ku sugnaan doono degada Haifa
إلا أي مالين تتلاذة ذاية تضوات كان كديب سنة ضبضان وحما حرير كود حيا تركي إسرائيل بيشي أغوستو تضوية تبانكي دي سنة كان أيها اللي بدأ الدل واحي كود واقين ينسيبو إحدى اللوسو إليا حرير كودي دبلماسي داد إيا وليبا صفيرة دي وكلفة دي عاصمة دها الدل الكاسي بدهان داود يالين تايان كسو أف ميريا وركت كده واني سينجن الكسر تميديا تاني كولان تدام بأن بدقاليو سيرتا ميديا سيرتا ميديا سيرتا ميديا ميديا ميديا